السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحاب قالقة وسلمان دعر waxaan iga daawanaysaa isla Salmaan Dacr ku soo dhawaada muuqaal cusub muuqaalkan maanta wuxuu ku saabsan yahay bariyahan waxaa social media qabsaday isbuucyo kahor waxaa social media haystay nada alqala oo ah islaan fanaanada u dhalatay Suudaan labada maalinna waxaa haysto nin la yiraahdo Cameroon waxaas aduu oo maaragtay Americana oo 21 jir ah oo lagu xukumay muddo 24 sano marka muhiimadda muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay annaga haddaan Soomaali nahay oo aan Soomaali maryoolay nahay waxaad moodaa inaan danteena aan aqoonin oo maaragtay aan wax yacni qofka bini'aadanka wax qiimo ugu fadhiyo ama wax dantiisa ah ama wax maaragtay asaga khuseeyo buu waqti geliya waxaadna moodaa waxyaaba annaga aan dantanada ahayn inaan waqti gelinayno gabdho badan oo Soomaali ah oo TikTok iyo meel walba ku jiro waxaan arkayay wallaahi uma qalmo 24 sano wiilka quruxda badan wiilka kan oo maaragtay is oohinsiinayo sidoo kale waxaan arkayay wiilal Soomaali ah oo islaantaas fanaanada ah maaragtay dhowr jeer u hambalyeynaayo ama maaragtay ka hadlaya wax ku saabsan oo social media lagu duubo islaanta iskaba dhaafba iyadu waa fanaanado waa la taageeri karaa waa la jeclaan karaa arrinta hadda igu qasabtay inaan video u duubo waxaa weeye annaga waa isnaqaanaa waddanka aan ka nimid ee Soomaaliya dhibaatada uu soo marayna waa la soconnaa oo ma nihin dad maaragtay moog dhibaatada dalkooda ka jirto laakiin waxaa nagu jiro kuwo badan oo maaragtay ismoogeysiin iyo maaragtay iska daba qorqor dad kale iyo waxaan maaragtay ninkaa gaalka ah caddaanka ah kuma yaqaano meelaha ka timid kuma yaqaano waddankaaga meel adduunka kaga yaalla xitaa ma yaqaano annaga waddankeena dhibaatooyin fara badan buu soo maray dad badan baa maaragtay ku waxyeeloobay qaar baa gaajo u dhintay qaar baa abaar leysay qaar baa badaha ku dhintay qaar baa hadda xabsiyada ku jiro qaar baa meelo kale ku xiran soo waxaa garateen ma qaar baa liibiyadaad aragtay ku xiran liibiya kuwa ku xiran ma ka naxdaa kuwa liibiya jeelasha ku jiro oo maaragtay lagu kor dagaalamayo oo dowlad iyo mucaarad ay ku dul dagaalamayaan oo xabsiyada ku xiran oo magafa uu haysto ma ka hadashaan oo lugaha iyo gacmaha uu daxirigu ka galay ma ka naxdaan maya kama naxdaan nin caddaan oo gaal oo Maraykan joogo dalkiisa lagu xukumay oo dad dilay oo naf gooyay oo hooyo iyo cunugeeda dilay baa maaragtay baa social media ku wadaan sidoo kale waxaa moodaa social mediaha ujeedadii loo sameeyey iyo sababtii loo sameeyey waxaan ahayn inaan u isticmaalno haddaan nahay Soomaali oo maaragtay social mediaha waxaa loo sameeyey Facebooka aad aragtay Mark Zuckerberg nin la dhaho Maraykan ah oo 22 jir ah sameeyey isagoo 22 jir uu Facebook sameeyey waxaa isticmaalo in ka badan 2 bilyan oo qof baa isticmaalo in ka badan annaga Soomaali haddaan nahay Facebooka uu ninkaas sameeyey meeshii aan ku xisaabtami lahayn inaan wax la mid ama u dhigmo ama ku dhow sameeyo aan sameeyna aan ku xisaabtami lahayn Facebook uu ninka dhalinyarada ee ficilna ah sameeyey baa waxa laga yaabaa inaan qabiil isugu cayno wax aan xigmad lahayn inaan soo gelino YouTube-ka sidoo kale nin Maraykan ah iska leh waxaa looga faa'iideystaa markaad fiirisid hadda dadyawo kale ajnabiga waxyaabaha soo geliyaan qof walba wax laga faa'iido soo geliyaa qof wuxuu soo geliyaa sida guryaha loo rinjiyeeyo qof kale wuxuu soo geliyaa sida kuraasta lagu fadhiisto loo sameeyo mid kale wuxuu soo geliyaa sida loo dayactiro taleefanada yacni wax laga faa'iidi karo qof walba soo annaga maxaan soo gelinaa qof naga mid ah oo laga yaabo inuu taageero fiican haysto oo ama subscribe fiican haysto iyo mid kale oo asagana naga mid ah baa iscaayayo marka waa la isu jawaabayaa intaasaa maaragtay iyo xigmaddeeni noqotay YouTube Soomaaliyeed oo hadda kuwa ugu subscribe-ka badan Soomaalida kuwa badan waxaa arkaysaa ayaga isku mashquulsan oo waqti isku lumiyo inay ayagu wax iska sheegaan hebel u jawaabayo mid social media yacni dadka kale ajnabiga ma arkayso qof YouTube qof kale uga jawaabayo xitaa ma arkayso waxaa moodaa marka dhaqan dadka kale ka duwan inaan leenahay baan moodaa haddaan Soomaali nahay marka waxyaabaha maaragtay iska daba qorqorka iyo intaad adiga taada hilmaanto tu kale inaad ka shaqayso iyo waa waxyaabaha macnaha dullinnimo meesha ugu weyn
war annagu dadkeena dhibaato fara badan buu soo maray, dalkeena waa dhib baa ka jiro, burbur baan soo marnay, 30 sana kacayna ku faynay, gabdhahanagi iyo wiilashanadii baa xabsiyada adduunka oo dhan ku xiran. waa inaan kuwaa ka naxno, waa inaan kuwaa ka danqanno, waa inaan kuwaas xaaladooda raadino la soconno. ee nin caddaan oo iska ladan oo intuu gaari dad jiirsiiyey la xiray, maxaa kaa galay adiga? maxaa kaa qusay? ma caddaan baa tahay? ma maraykan baa tahay? maxaa kaa galay? waxba kaama gelin. yacni waxaa tahay dameero dhaan raacday, waxay soomaalidu tidhaahdo. xoolaha la dhaqdo waa taqaanaanoo kolley qofkii xoolo arkay wuu yaqaanaaye. neef baa kaa fakanayo, baadi kaa noqonayo, aribaad ba lacalla aribaad ba haysataaba, adoo arig dhaqaalaysanaya, arig kaleeto nin kale dhaqaalaysanaya, isu soo dhawaateen, neef baa arigii kaa raacay, neefkaaga baadi buu noqdayo, neef meel kaluu sii raaco, xoolo kaluu sii raacayo. hadda marka sidii baa noqon dad macnaha baadi ah oo waxaan noqonnay dad baadi oo waxaan noqonnay maaragtay ii sheeg wax dadaan waxba noo ogeyn iyo meelaan nagala aqoonin iyo wax un iska daba ordo. tiktok waxaan ku arka gabar waxay soo qaadatay ninka asagaa sawirkiisa, waxay tiri quruxdaada darteed 2000 ilaa 2045 waa ku sugahaya. bal ka war, ilaa 2045 waa ku sugaya. bal ninkaa gaalka diin maba isgeydaanba xitaayo, waa ninka nin muslina maaha, waa gaal diin kuu banaysay malahan, kula af maaha, kula dhaqan maaha. 24 sano ninka la xiray markaad sugayso ma hooyadaa ku habartay? waxyaaba macnaha yab ugu dhimata arkaysaa. yacni waxay ku tusaysaa inay xigmaddii naga dhamaatay. xigmaddii baa naga dhamaatay. meesha ugu roon oo aan wax ku soo qorno waa Facebook. asagana qabiil baa la isugu caaya, ree hebel saan weeye, ree hebel saan weeye, hebel waa kanuu saan weeye, waxyaaba noocaas. waxaan macnaha dulinimo oo aan sharafna ahayn, waxna ahayn, waxna aan nigtarin. marka labadan qof midna waa suudaan, midna waa maraykan, nama yaqaanaan labaduba. marka maadaama aysanna aqoonin oo ay danahooda wataan, annagana waa inaan danaha naga wadaan. annagaa soomaali ah, annagaa isnaqaano, waa inaan danteenna ka hadalno, waa inaan wax soomaali ku saabsan ka hadalno. haddii macnaha aan wax adduunka kale ku saabsan ka hadlaynana waad ka hadli kartaa. oo yacni tusaale hadda ninkaas la xukumo kale, adoo dadka ogeysiinayo waad dhihi kartaa nin maraykan ah oo dad gaari mariyey baa 24 sano lagu xukumay. waa wax lagaa faa'iiday oo war ah, oo dadku ogaadeen in nin maraykan ah lagu xukumay 24 sano kadib markuu dad gaari mariyey. oo waa la dhihi karaa qofka news ama war buu dadki usoo kordhiyey, war buu sheegay, oo idaacaduhuba waa sheegaan wixii dhaco. laakiin wiilkan uma qalmo, kan wey quruxloogan, wallaahi bilaahi saan waay, 24 sano uma qalmo. waxa maxaa kaa gala adiga? ninkan waddankiisaa lagu xukumay, dalkiisuu dhibaato ka geystay, waddankiisaana lagu xukumay, maxaa kaa galay? waxaad ka nixi lahayd dadka walaalaha ah ee muslimiinta ah ee adduunka iyo meel walba ku dhibaataysana, kuwa rohinjaha ah ee maxaa Myanmar ku dhibaataysan, ee Bangladesh qaxootiga kuwa, waxaad ka nixi lahayd oo ka hadli lahayd kuwa Falastiiniyiinta walaalaha. waxaad ka hadli lahayd kuwa Shiinaha gudihiisa gobol ka mida ku nool ee lagu dhibaateeyey. maa ka hadash kuwaasaa walaalaha ah. marka muuqaalka inaan intaas maarata ku dheeraado ma rabo asxaabta qaaliga ah. waa inaan danteenna iyo wixii annaga nagu saabsan bes ah aan ku mashquulno. aad baa idiin salaamaya. janalka haddaa ku cusubtihiin subscribe saara, intii saarteen waa ku mahadsantihiin. intaan muuqaal kale ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.